ao ah dadweynihii odayaashii dadkii degganaa degmada xego waxaan maanta cabasho sareyso u gudbineynaa cid allah cidda ay khuseyso cabashadaasoo ah dariiqa mashruuca lagu soo qaatay meydka ah eey meyda sd f ku soo qaatay aadana meydka baadhanayso kaasoo <laughs> waddada xegaan wax ka qabanayna waan ka shaqaynaynaa a yidhahdeen waxna anay ka qaban maagaday duwaan qofka waddada jooga ee lagu dhex arkee dhagax ka qaadayana waa lagu qabsadaa oo waxa weeya waxna khuseeya annaga maaha waxba kuma bixinayno wax siin mayno hadallada caynkaasaa lagu hadlaa annaga wax waddada lanagu <laughs> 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 siiyeyna wax jira ma ahabay yidhaahdeen marka arrinta caynkaasa ee mashruuca lagu bixiyey ee berri ka maalin laodhan doono waddaan inii dhisnay oon inii samaynay oo mashruuc intaa leeg baan ku bixinnay wax wax ka jiraan ma aha cidda ay khusaysa arrintaasi waxaan u baahannahay inay si deg dega noo soo farageliso oo ay noo arkaan waxa laga shaqeeyey iyo sidaa wax loo cameeyey iyo sida mashruucii waxaan waxba ka jirin u ahaa aw u yahay ee ay kow ka tahay sd f aadana ay meydka halkaa ku baarhanayso oy afka dadka wuxu marmarinayso waxaan jirinna ay tahay arinta caynkaasa waxaan u aada iyo aada u codsanaynaa cidda ay khuseyso inay soo fara geliso